بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد والسلامة إن ما نمضى سماري ملك استوى تشوكتان ولكن أفتح بوردر يودي له معلوم ونكسن ملك استوى الدنيا ذاك تشوكتان لما نمضى سماري والسلام يا ملك استوى الدنيا ذاك تشوكتان ما أنت وحدونا يعني عن أنت كسر قد بيو بعد أن ولد شيء ذو أما أن كوا ذو أما أن وجب بعد يو لما نمضى سماري ملك استوى تشوكتان waxaan kala on barnaamijkan baaq go soo jeedinaya dawladda Soomaaliya khaasatan madaxweynaha iyo raisul wasaaraha mudane Cabdullaahi Farmaajoow iyo mudane Xasan Cali Xeere ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeeday maanta waxaan maraynaa marxaladii ugu dambeysay ama meesha ugu dambeysay ee ummada Soomaaliyeed ku kala ogaan lahayd inay Soomaali tahay iyo inay Itoobiyaan tahay sida Habashidu horeba dhulkeen iyo dadkeena ugu sheegan jireen ama Habashi baynu noqonaynaa oo Itoobiyaan baynu noqonaynaa ama ummada Soomaaliyeed meeshan ay maanta joogto way iska qaadaysa oo ummada Soomaaliyeed wiil iyo gabar oday iyo islaan waxa dhexda loo xirin doonaa sidii dalkan iyo dadkan loo xirin lahaa gumeysigii aynu ku jirnay 1900 iyo soddonkii 1904tankii 1910tankii aynu 1906tankii ka baxnay kan aynu maanta ku jirno ayaa ka daran oo ka xun oo kaliita oo waxa weeye ummada Soomaaliyeed arxday ka jabtay weeye ujeedku ummada Soomaaliyeed way arxday ka jabtay weeye wax inoo haray ama gumeysi aynu horay u soo marro keenu maanta ku jirnaa kaliita ay ma jirro ummada Soomaaliyeed waxa sababay ee keenay arrinka isaga ana ummada Soomaaliyeed dhamaan weyn ka wada dareegsanay mana doonayna inaan isugu soo celcelino waxa halka maanta in dhiga waxay tahay alam tara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii buu yiri ninkii jiray maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee qof kasta oo Soomaaliya maanta dunidan guudkeeda ku nool meel kastaba dunidan kaga noolaade waxa maanta horyaal oo hortiisa ka muuqda laba mid inuu gumeysi cusub u qaabilo gumeysi madow u qaabilo cadowgiisa inuu addoon u noqdo xabashi oo cadow inoo ah iyo inuu xoroobo oo dagaal iyo jihaad horle ummada Soomaaliyeed ay gasho waxa weeye ummada Soomaali wax inoo haray haba yaraatee maanta oo inoo dhiman oo aan dib u arkayna ma jirto maadaama inuu xabashi gacanteeda galay Itoobiyaan adoo inoo ah haddaynu gacantooda galay wax inoo haray tusaale dambe ummada Soomaaliyeed u muuqanaya ama u harsan ma jiro meesha laynaga qariinay ama dhibaatada inooga timi ama inkaartu inaga dhacday waxa weeye ummada Soomaaliyeed way u cataa weyn garan kartaa waa qabiyaalad iyo ninjacaysi iyo qurum ayaa ummada Soomaaliyeed kala dilay oo maanta halka ummada Soomaaliyeed ku galay doon eegay qabiyaalad baan kala irbaysay qabiyaalad baad waxaad caabudeen nin baad waxaad ka dhigateen sanam yar idin ah qof baad ka daba tukanaysaan ood weli tuug daalina oo ilaahay ka furto dhagar qaba ah ayaad ku safantiin taasaana sabab u ah ummada Soomaaliyeed maanta inay gacanta xabashida gasho dal baynu ka doodin dad baa naga maqan baynu lahayn dhul baa naga maqan baynu lahayn Itoobiyaana faragirsan baynu lahayn waxaas oo dhan waa la isna soo dhaafay maanta waxaa shaki ku jira qofka Soomaaliga ah ee waxa weeye geyga Soomaaliyeed yimaada shaki waxaa ku jirsatay ma la damaacii karaa mise lama damaacii karo tusaalena waxaa inoo tusay oo bufis cad ina siiyey nimankan daalimiinta dhagar qabayaasha maamulada isku sheega ayaa ina tusay qofka Soomaaliga ah in sidii la doono laga yeeri karo xabashina loo dhiibi karo Itoobiyaana loo dhiibi karo caado soo jireena sanooyinka ugu dambeeyana weye ha ugu horreeya labadan maamul ee dhagar qabayaasha ay wakiilada xabashida Itoobiya u shaqeeya Soomaaliland maamulka waqooyi galbeed iyo gobollada waqooyi bari
nimarkan afduubka ku haysta dadka caada ayay u ahayd inay umada Soomaaliyeed diiban umada Soomaaliyeed oo alaf u diiban oo alaf inay diiban oo dhalinyaro Soomaaliyeed xabashu u diiban caaday u ahay waxana laga arkay shacabka Soomaaliyeed taas wax soo jireena oo sanooyinkii ugu dambeeyay labadii kun wixii ka dambeeyay wax soo socday oo soo jireena bay ahayd maalintii la doonaa hal dhiibo xilligii doonaa hal dhiibo waqtigii la doonaa hal dhiibo si kastana hal dhiibo wax jira oo soo jireena bay ahayd oo umada Soomaaliyeed la qabsato la wada ogyahay oo aan ceeb ahayn laakiin haday meesha soo gasho fiishi wax baa jira culays baa jira iyo waxaan horay loo baran mujaahid abdikariin sheekh qalbi dhagax iyo labada nin ee mujaahidiinta ee la socday ee laga qabtay galmudug ee dawladdu la wareegtay ee caasimadda Soomaaliya la geeyay caasimadda ummadda Soomaaliyeed la geeyay ee madaxtooyada iyo fiilo Soomaaliya dhexdeeda la istaajiyay ee haddana la leeyahay xabashi baa qaadatay Itoobiyaan baa u yimi oo qaatay wax ummadda Soomaaliyeed u baratay maaha wax suurageli karana maaha mana aaminsanay anigu ilaa haddeer ummadda Soomaaliyeedna 80% ma aaminsana Itoobiyaan uraya intuu fiila Soomaaliya galo inuu Cabdikariin la baxo anigu ma aaminsani mana aamini karo waa fajiciso waa amakaag iyo dhabanahays iyo af kala qaad hadday dhacdo waa inkaar iyo masiibo hor leh hadday dhacdo waa kala guur iyo isnacayb hor leh hadday dhacdo waa ummadda Soomaaliyeed oo rajadoodii la dilo hadday dhacdo waa jiritaankayga oo wax loo dhimayo hadday dhacdo way addahay hadday dhacdo Cabdikariin si kastaba ha lagula baxo waji kasta ha lagula baxo baan ogaadeen oo dhan saf soo galeen madaxtooyada ha istaageen Cabdikariin anagu naga dhashay annagaana qaadanayna ha yidhaahdeen wallaahi aqbali mayno oo billaahi aqbali mayno oo tallaahi aqbali mayno baab ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday fayl soo gasho iska daa ogaadeen Soomaali maxamed oo dhan hadday fayl soo gasho oo tiraahdo Cabdikariin baanu la baxayna oo Itoobiyaan u geyna wallaahi aqbali mayno Soomaali hadday ku kala la isku baaba'ayo kumaan kun oo wiil hadday ku dhimanayso madaxtooyada Soomaaliya fiilla Soomaaliya nin ku jira Itoobiyaan uu ka soo cararay uu la soo dagaalamay nin xiniinyihiisa saaran oo nima Soomaaliya oo waxa weeye maamuladan daalimiinta ay qabteen oo dowladda Soomaaliya si kastaba gacantiisa ku soo gasho dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo khayre gacantooda soo gashay haddii la yidhaahdo waa lala baxaya Soomaaliya hadday baangad isla dhacayso lagu maranaya baan kuuli Itoobiya iyo Soomaaliya hadday isku baaba'ayso haddeer qumbiridoori haddii lagu dhufanay Kuuriya iyo Mareykan hadday soo raacaan baan kuuli Itoobiyaan haddii Muqdisho iyo Soomaaliya la waayayo Soomaaliya oo dhan haddii khirada caalamka laga waayo wiil Soomaaliya oo xabashi la dagaalamay oo xornimadiisii Soomaali siday u xoroob lahayd ku dagaalamay oo caasimadda Soomaaliya soo galay bal iska daafii la Soomaaliya caasimadda Soomaaliya oo min NFD ilaa iyo suqadra ilaa tigtiga caasimadda meesha uu aanin soo galay haddii xabashi intuu ka daba yimaado uu la baxo waa goblan iyo kala guur iyo gunnimadii ugu dambeysay mana aqbali doono oo wallaahi yeeli mayno oo cudurdaar ma leh oo qiil ma leh oo sabab ma leh si lagula baxaana ma jirayso wax kasta haddii la akhriyo haddii aabihii yimaado baan Cabdikariin aabihii hadduu yimaado ma cid ka xigta baa jirta labada wiil ee la socda aabayaashood hadday yimaadaan oo ay dhahaan kuwan annagaa dhalay annagaana xabashu u dhiibayna macquul ma aha weliba Farmaajo macquul kama oo khayre macquul kama
خير يا فرماجة معقول كما أها أنه إلا يا هدى أهدار نهاية مدى الصومالين يوم إذن ما قرن ما آمن سنين من آمن من آمن سنين إن عبد الكريم مدح تويدا حبشي كلبحي ووحن أنه يا أكتيدا تريان إن كردي بلي بودا أفكا قلت ووحن أغلي يقلي كرموي أدونك وحوالا وادا علاكة أنه ونوغا أغلقتها wax aqliga gali kara oo aqliga saliimka ah oo ummada Soomaaliyeed aqligooda gali kara waa loo baahan dawladda hawleen dawladda waxaan u leenahay madaxweynaha waxaan u leenahay raisul wasaaraha waxaan u leenahay labadiina inay mas'uuliyadda ugu sareeya kaban iyo maalin shacabka Soomaaliyeed waydi duceynaya ummada Soomaaliyeed waydi jaasha dowladani waxa weeye waa dowlad shacabka Soomaaliyeed raalikay fashadii ummada Soomaaliyeed yanayayrood iyo soo noqotay jiritaan iyo dadnimada Soomaalinimo muuqatay shacabka Soomaaliyeed gacmahiisa haystaan kala jabnaan iyo dhabar jabin way ka soo gudbeen maalmihii adka mar horay tageen rajo yanayayr ummada Soomaaliyeed sugeysa idan cabaareen may idil maayo maayo waxna idin ka sheegi mayno laakiin waxaan u leenahay war hunnuhunnu hadal maaha himbiriirsina arag maaha ujeedkayag waxa weeye itus ama itaabsi itus ama itaabsi laba mida mid nadaha cabdikariin iyo raggii mujaahidiinta la socdoon magacyadooda ahayn waa kuwan oo TV ya qaranka noo soo fariisiya aanu halkaa ka daawanay oo aanu halkaa ka qanacnay na tusa Cabdikariin iyo mujaahidiintii la socday iyo mujaahidkaas na tusa waxta Cabdikariin qalbi dayaxwaakan madaxtooyaduna ku jira ama madaxtooyada ha joog ama baa u wax shaaha ka cabayo ama waxa weeye hotel marka muqaranaha ku jiro ama waxa weeye suuqa bakaaraha ka adeegto waa xor Cabdikariin waa xor mujaahidiintaas waa xor on erafiyo nin kasta oo xabashi la dagaalamaa waa xor dadkani yuhuud maaha Cabdikariin maaha oromo NFB maaha axmaaro waa soomaali waa dad soomaali oo geyiga soomaaliyeed ku dhashay oo ku abtirsada Cabdikariin sheikh qalbi dhagax baa la dhahaa ninkan lama yiraahdo gabri mindiste xayla mariyo salaasay wacal wacal dareen calatullah lama yiraahdo waxa la yiraahdo Cabdikariin sheekh qalbi dhagax waa soomaali xaq iyo xuquuq mid diin islaam iyo diin gaaro sharci waxa weeye yurubiyaan iyo mid afrikaan adduunka wax kasta oo jira xaq ay ugu yeelanayaan ma jirto xaq ay ugu yeelanayaan inay ka daba yimaadaan Cabdikariin ma jirto Itoobiyaan gurigiisii buu yimi beertiisii buu yimi reerkoodii buu yimi ubadkoodii way laayeen walaalahood ay xasuuqeen gabdhaha iyaga way kufsadeen qaar way laayeen qaar way daldaleen dalka iyaga way haystaan Cabdikariin gar qaado gaala ku darbiya Cabdikariin waji ay uga daba iman karaan ama lagu siin karo ma jiro hadday mid siyaasad iyo diblomaasi noqoto weli still waxaanu taaganna weli waxaanu taaganna oo aanu leenahay jigjiga waa Soomaaliya iyaguna waxa leeyahay xoog baan ku haysanaa caalamkuna wuu ogyahay kuwiina kala qaybiyana warbay ka hayaan way ogyihiin ingiriiskaas baa markhaati ka dalkan inuu Soomaali leedahay isaguna daal yahay oo bixiyay caalamkuna wuu ogyahay dalkan inuu Soomaali yahay annaguna weli isma dhiibin oo ma lihin dhulkani waa Itoobiya weli waxaanu ku doodaynaa oonu rumaysannaho la dhimanaynaa in dalkani Soomaaliya yahay jigjiga iyo awaare iyo goday iyo qarbidaar iyo wardheer inay Soomaaliya tahay baanu aaminsannay sida wiilka Falastiiniga ah ee Falastiin jooga marka la weydiiyo yahda dowladda ma taqaanaa yuhuud yaa wax dowlad yuhuud yahdaa ma jirto calan ay leeyihiin ma jirto dhulkana waa Falastiin tabtaasaanu anaguna u aaminsanahay in aanu nahay Falastiintiis
افريكان waxaan aaminsanahay in aan dalkayga leenahay dalkan oo dalkii Soomaaliya yahay waan ku dhimanayna eegi waan ku dhimanayna hadaan Soomaali nahay dalkani waa Soomaaliya marka hab diblomaasiyad ama siyaasadeed ama adduunka nin Turkiga ka tagay ama Eritrea ka qarabay ayaa wuxuu tagaa Soomaaliya tusaran idin siinaya waqtigii siyaad baray Allahu naxariistay ninkii baktiyay ee fircoonka ahaaye ee loora jiray ariso qabta kii gaabnaayay digreeg ahaa malas kii baktiyay doofaarka ahaa markuu ka soo cararay xayla salaasiye mingiste markuu ka soo cararay dee muqdisho yimi isagoo raba inuu ka go'o bergii Eritrea iyo nikal yado Eritreanka Eritrea haysta asaas forg ay lahayn waan ka go'ayna oo ay hal gobnimo doon ka hay temingiste si kasta uu siyaad dare ugu yiri ii soo dhiib ninka liidaado malas ee doofaarkii malas ii soo dhiib de siyaad bare la wuxuu xaristay umu dhiibin mana yiri eegay waa Ethiopian baacsanaya wey waa Habashi ahmaar tikree baacsanaya ayaa Soomaali diiday oo tiridiib meel maadaama magan gali anaga naga soo doontay sidee marka aqligu noo siinaya Cabdikariin iyo mujaahidiinta la socdo Soomaaliya Soomaali ku abtirsada oo dalkoodii xoog lagu haysto oo fiila Soomaaliya soo galay madaxa Soomaaliya xukumaamada madaxa meel ka sarreysa la taataama jirto madaxa meel ka sarreysa oo la taataama jirto fiila Soomaaliya meel ka sarreysa qof Soomaaliya ku magan gal lahaa ma jirto war butlam iyo maamulkan wakiilka Axmaari Cabdiwali Gaasbaanu ka yeeli lahay Siilaanyaanu ka yeeli lahay Xaaf baanu ka yeeli lahay Shirif Sakiin waa loo qaateen waxaasoo dhan waa wax dhici kara nimanka maamulada ee daalimiinta ummadda Soomaaliya ragaaliya dagan qabayaasha ah ee wada dhiigyacabka waanu ka qaadan lahayn hadday maanta galmudug hadday dhiibi lahayd maanta Qalbi Dhagax waxaanu oran lahay bartii Cabdiwaligaasi Siilaanya maray bay mareen Shirif Sakiin hadduu dhiibi lahaa waanu loo qaateen laakiin fiila Soomaaliya laga dhiibay Cabdikariin oo mujaahid ah wax aqli galaya ma mana asmacayno mana yeelayno baaqan dowladda u direynaa waxay tahay waanu idin jecelaha waanu idin ducaynaa salaadaan tukanana ummadda Soomaaliyeed way idin ducaysaa waan la idin jecel yahay oo laydin kama samrin xan baa jirta waxbaa laysla dhex marayaa websaydaa wax qorayaa siyaasiyiin baa wax sheegayaa ummad baa loo waramayaa dadkii waa la waalay aruurtii way seexan laadahay islaamihii maryihii bay tuureen faaqnimada iyagoo watay wadooyinka gelayaan dhibaataa jirta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye khalkhal baa lagu abuuray idinkaana daweyn kara waxaad la aamusantihiin anagu garan mayno siyaasadna maaha oo anagu siyaasad nagama yeelan kartaan shacabkiinni baanu nahay naqanciya war naqanciya waxaa tidhaahdaan war waa kan Cabdikariin waa kan labadii nin ee la socdana waa kuwan raggiina annaga hayna mana gacantayadana kama ay bixin waanu qancaynaa faatixadanu maraynaa waxa weeye bari waa khamiis waa maalintii ugu khayrka badna waa rabadaan waa yowmul carafa rabada waxa weeye farxad saa dambe waa iid waxbaa iskugu kaaya darsamaya waa farxad lagu daray waxa weeye waanu iidaynaayo laba jeer iyo saddex jeer baanu iidaynay hananiyad sabinina oo iida iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed murugayay ku keni war waxaanu ka hadlayno maaha shaqsi war waa cirdiga iyo sharafta Soomaaliyeed wey jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baanu ka hadlayno haddaad u haysataan Cabdikariin inuu shaqsi yahay war Cabdikariin fiila Soomaali u galay Cabdikariin caasimadda Soomaali u galay labada nin ee la socda mujaahidiinta saddexda wiil duuduuban
ee mujaahidiinta xiniyaha badan ragnimada badan waxay galeen caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya lagala baxayna geeri baanu ka xignaa geeri dhimashada way nooga darantay. War weli wax nooma caddo waan wareersanay war shacabku way wareereen. Dowladay maxaa idin aamusiyey? Noo sheega waxaad la aamusantiin. Baaq waa inaad noo soo dirtaan, shir jaraa'id waa inaad qabataan, waa inaad isu tagtaan, warna tusoo na taabsiiya. Xataa anagu idin ka sugmay inaad tiraahdaan, inaad tiraahdaan nimankii waa dirnay oo waa dhiibnay, xitaa idinkama fadhino. Oo tantoobo miyay dhegtaa martaa? Tabtaasay nagu tahay annag. Tantoobo dhegtaa ma marto? Tabtaasayna nagu tahay inaad in la dhiibo tab iskaba iloo horta in la dhiibo. Aniga agtayda iimaba qornaba in la dhiibi karaba. Ee shakigan shacabka Soomaaliyeed dadkii way dhibaatoodeen, wayna soo wacayaan, waxbayna weydiinayaan, war midnimo qaranay maxaa jira baa la leeyihi, ummaddii waa isku dhex yaacsan tahay, qofba qof buu tuhmayaa, waxbaa la isweydiinayaa, waa la isdhex marayaa, munaam baa jira, munaam, munaam baa jira. Shacabka qanciya, shacabka qanciya, soo fariista TV-yada, wasiirka warfaafintu ha ka hadlo, madaxweynuhu ha ka hadlo, ra'iisul wasaaruhu ha ka hadlo. Waa idin dhowraynaa ishayadaa idinku maqan. Ummadda Soomaaliyeed way ka barudhaa fariisiya ummadda dib u fariisiya. Kadaloo bay dadku shaaha ku cabayaan, kadaloo baa lagu qadaynayaa dadkii shaqooyinka aadi jiray iyagoo istaraysabay shaqada aadayaan. Hooyooyinkii iyo ciyaalkii oo sumilhaadsan baa saqda dhexe habeenkii soo kacaya. Waa la wareersan yahay TV-yadii iyo websaytadii iyo nimankii imtixaanka ahaa ee habaarki qabay iyo bukaan socodkiina waxbay qorayaan. Dowladda waxaan leeyahay marka khayr Ilaahay haydin siiyo, khayr Allah haydin siiyo, Allah haydin ku guuleeyo tan, Rabbi idinkuma ceebeeyo. Anaguna naxdin iyo murugo Ilaahay kamaanaan barin, waa naxdin iyo murugo. Haddii la daniyo xitaa shacabku inuu daniyo in cabdikariin aad dhiibteen baa murugo ah. Waa laydinku jiifay dowladay, dowladdoo dhan baan la hadlayaa min baarlamaan ilaa agaasimi ilaa madaxweynaan la hadlayaanu. Golaha konsulka, odayaasha iyo baarlamaanka iyo wasiirada dhammaan naaqanciya. Ninkaa daleelada hadii waa idin ku celinay, daleelada ninka hadii laga qabsan lahaa ee maamulada axmaarada u shaqeeyay qabsan lahay. Soomaalidu wax ku maamada ninna caadadiisma ilaawo, bahalna ceeriin ma daayo, bahalna ceeriin ma daayo, ninna caadadiisma ilaawo. Haddii nimankaa cabashada u shaqeeya ninkaa qabsan lahaay, annaga kul iyo qabow toona naguma haysano. Dee daalimiintiibaa qabsaday baanu oran lahayn. Inta laga guul gaarayo lugahan isku taaganana nimanka meel baynu marunbayn meel iska saaran lahayn. Laakiin meeshii ugu dambeysay dee caasimadii haddii lagala baxay oo fiilla Soomaaliya lagala baxay, la leeyahay macnaha waa lagala baxay baa la leeyahay. In la yidhaahdo khalad ah, in la yidhaahdo ayaa khalad ah. Qofku anigu xalay 12 xalay maana seexan. Munaamka iyo warka waxaan sugayay bal dowladda mar un inay hadasho. Indhahaygi baan ku soo jeedaa sidii baan weli idiin sugaynaa. Waxa noo muuqda wax yar maaha. Cabdikariin iyo mujaahidiinta la socdaa ma aha ha u qaadanina wiilal yaryar oo inta shacabka Soomaaliyeed moodin inta la qabtay Itoobiya loo dhibay ma aha. Cirdigii iyo sharaftii iyo mansabkii Soomaaliyeed oo la dhiibay bay ka dhigantay haddii la dhiibay dhacdo. Oo maxaa inoo haray haday dhacdo taas? Maanaa la daynaya, ma mid buqdisho joogaa la daynaya, haye ma cabdisalaam baa la daynaya, ma ibraahim baa la daynaya, ma mujaahid Soomaaliyeed baa la daynaya. Maxaa xaguu ku magangelayaa meeshii aanu u soo soconnay
waanu lahayn waxa weey maanta umada Soomaasimada caasimada umada Soomaaliyeed waxa weey wad ku mayn galeysa baan anigu aaminsanay qof kasta Soomaaliye inuu ku mayn galayo baan aaminsanay laakiin iyadi aas uhdi u dambaysayde hasanow ma waxa la iska qabanayo waxaas wax aqli geli kara ma waana habaar waana inkaar وأنا وح مصيبة إلى هنا رغم كنا إلى هنا كبرين من شعب الصومالي العلي وريال لن يتسمى هريها الله صعدو قاما الله يسقف صدو دد ولا لا إهلا بين النهاي وحبيان لين كلا دلي وحبيان مربع قلم يلا وحرا نما كان أفضوبة يا شاي هرتشوغة يا شاي شعب كهور فديانا وحالي شعب الصومالي هسكعليين هلو متحرادو ومدى الصومالية دواه ولا ألوان أهل قوش نوي دوده يعني أن يتسمن هريه الله صعده قوبان نمدو قوبان نمدو يجيس نمدو إن ير وألوها قولك كويس إن ير وألوها قولك كويس دوي قوش وي دوده أو دول نمدو وي دوده أو تريتان كان ودوي أو عالم كان ولو أنه هاي سنة ولو أنه نون هاي وإن أنه إسرعنا وقعما هاي سقف سنة taasaynu hormar ku gaarinaa xabashiis kaga dhicinayna taasaynu cadawga umada Soomaaliyeed kaga dhicinayna dagaal qabaha daalinka taasaynu iskaga dhicinayna guusheena iyo dadnimadeenu way dhowdahay walaalaynu nahay isku isriyo isku abaynu nahay isku diinbaynu nahay isku dhaqanbaynu nahay isku sharaf iyo isku cirdbaynu nahay qofkii Soomaaliya wax la yeelo waa aniga wax la yeelay qofkii Soomaaliyo la dhibo waa aniga la dhibay jir iga midabaatihin jir idinkaydi ka midabaan waxaan la qorayo ee bukaanso cod ku qorayaan iyo websaytadan iyo taalimintana hadhaysanina dawladuna wax baaq wali may soo saarin arintana arin dawlad wali ka hadashay maaha waxna inoo macda wax inoo cad ma jirto war jiraabo uu iman war jiraa uu iman ee hal sugo waxa la yiri ma weer sugani waran ma sugo nima weer sugini waran ma sugo han noqonina han noqonina marka ma hubsadayaal han noqonina han fadayaal han noqonina Soomaaliye ma hubsadayaal han noqonina waynu sugeyna waa u dajinayna iyaga soo wada baxaya waxa dawladdu ino hayso iyo madaxweynuhu ino hayo ee ra'iisul wasaaruhu ino hayo iyaga banaanka ino keenay iyaga ino tusaya Cabdikariin iyo labadii hal nin qura maaha waa saddex nin laba nin oo kala la socda laba nin baa la socda marka dawladdu yada inaad tusaysa yada inuu hor keenaya iyaga oray waa kuwa nimanka on elef waxay xaqiijisay on elef waa jabhad nin baa laga haystaa dawladda iyo nimanka ninka ka haysta iyo door on elef waxa weeye anagu ma oran karo on elef hadda waxay hadalkay ku shaqta boqolkiiba waa boqol waa run ma dhihi karno sababtoo ah waxa la yimid caloosh ka soo dhacday haddaad aragtid ha aamin ilaa aad kii kala aragtid on elef waxay leedahay ninka waa la dhiibay waayahay waa la dhiibay baa taagan tahay ha okay dawladdana waa sugeyna dawladduna waxay noo sheegto baan wax ku qaadanaynaa ama warka dawladda sax noqonaya oo on elef baa beenoobaysa ama on elef baa run sheegaysa oo dawladda aad wax ku cadaanaya laakiin ha degdegina hubsiimo hal baa la siistaa be Soomaalidu ku maamada haw on elefye on elefe haw qaadanina Soomaali oo dhan baa on elef Soomaali maamada oo dhan baa cadawga Itoobiya ah oo on elefa ana on elefa oo taageersan haw qaadanina inuu kaliya idin ka maqan yahay Cabdikariin Cabdikariin geeyigii Soomaaliyeed uu tagay caasimadda Soomaali uu galay fiil Soomaali uu ku jiraa madaxweynihiisu la joogaa ra'iisul wasaaruhu la joogaa waa sidaan aaminsanahay ma faantay hubka aynu dhigno aynu istajino war degdeg ma fiicna allu min ash-shaytaan dawladdeenni Soomaaliya iyo dhaqankeenni iyo qarankeenni iyo diinteenni iyo sharafteenni ma ku burburin fudaydka iyo degdega iyo saflabootka iyo erya iyo iska dhiciya aynu sugno
aynu sugno cid iga xanuun badan cabdikariin oo iga dhib badan ma jirto indhaha iga xalay baan ku soo jeedaa kuwan shalay ku soo kacay baan ku soo jeedaa oo saacadaan kula hadlay shaydaanka aynu iska naarno dowladdana aynu ka warsugno eegi degdegu ma fiicna degdegu shaydaan baa degdega degdegu ma fiicna insha allahu biidni illahi kariim gacmaha la isqabsado dad walaalaa baynu ehel baynu nahay waxa weeye soomaali baynu nahay cadowgeenna wuu badan yahay meel walba tuug baa inoo taagan meel walba xaaraami baa inoo taagan meel walba nin ina naceb baa inoo taagan meel walba nin jiritaankeena aan rabin baa inoo taagan adduunku inama rabo cid ina rabtaa ma jirto soomaali runta aan isu sheegno innagu markaynu wax noqonno ood qofka walaalkaaya aad u ogolaata jiritaankiisa iyo ninnimadiisa wuxuu qabanayo wallahi markaasa wax noqonaysa adiguna ilaahay subxaanahu wa tacaala culay sunnaxa aan idin naxariistay sunnaxa aan idin naxariistay aanu isu naxno oo isu naxariisanno oo dad walaalaabayno gacmahan isqabsanno oo kan baahan kan dhareegsanow oo lacagta haysto wax sii oo kan daciifka ah ku tuman oo kan kaa tamarta yar hadilin oo kan kan aad ku xoolo barantahay ku tiirtiirsan khayr badan baa idin rajeynayaa malaa'igtuna hadi saarta ilaahay idin barakeeyo niyada ahaan la dhisto yaan niyad jabo insha allah biidni illahi kariim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.